السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلام وعن ونكسن داوديال كسود وده قد بدأ وركينا ودور كرون تي بي ال اف او عيد مه اد وفر بدن او هر له كسو دا بوليسو فريما هوري دقالك وليبا اغا غوندر دي بدو حيا اد وحوغن ايا ساكا وحا اي كبلاودين نواحيغا غوندر ديغانك ارمية ايا وحا لغا جري خدك انترنتك يا كدنبي أما باجي شركي مدحدة مامول قولادية دلقة سوماليا داواديال كسودوادة قدو باداسي يكوكاله أو فاسان دقالادة كسودو وقويغة دلقة إتو بيه يا ولي سي كرداف يا إساقو مالين باه مالين كدنبي سوء قليو مرحلة دو نصوب عيد مدح تي بي الف يا وحا ساكا لأركي يو عيد ما قادو فربطان أو تقادي دقال كسي قول قول يو آقه غوندر هالكاسي او دقال اي كولا جيران عيد مداح إريتريا كوا إتوبيا يوليبا قار كميدا عيدنكا أحمارادا دقالكا ايا وحا لأركيا ولي إن وسان فريكا قدنين دانكا كاله وحا ساكا كبلاودي آقه نواحيغا غوندر ديبا دوحيا بلاران او اي ديغيان داتكا شعابكا dadkii banaan baxayay ayaa waxa ay aad uga cabanayeen tacadiga ay tikreega ay u geysanayaan dadka deegaanka waxa kale oo ay sheegeen in tikreega ay ku soo xadgudubtay dhulkooda ay doonaysana in ay ka saarto dhul ay ka iyaga ay deganaayeen waxa kale oo ku eedeeyeen in kufsi iyo tacadiyo fara badan ay u geysanayaan dhulka ay qabsanayaan waxaa kale oo kamid ah hadalladoodii dadka saak halkaas isugu yimid in ay ka hortagayaan waliba ay iska eelinayaan tikreega kulan shacabka woolo iyo hoggaamintooda ku dhaxmaray deegaankaasi ayaa waxa maalinkii shalay ahaa ay uga hadleen arrimo aad xasaasi u ahaa qaar kamid ah xubnaha halkaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan axmaarada marna aysan cabsaneynin balse ay yihiin dad geesiyaal ah waxa kale oo ay soo jeediyeen caqabada kaliya ay haysata ay tahay maamul xumo iyo maamulkooda oo noqday caada qaate waxa kale oo ay sheegeen in ay dhibaato ay kala kulmaan ciidanka militariga waliba ay ku eedeeyeen militariga in uu taakayo hubna uu siiyo ama uu hubeyo TPLF waxa kale oo sheegeen in saraakiil kamid ah kuwa ugu sarsare ee ciidanka federaalka Itoobiya ay ku eedeeyeen in ay yihiin kuwa gacan saar la leh ciidanka TPLF. Qaar kale oo kamid ah dadka halkaasi ka hadlay ayaa iyagu laftooda waxa ay qireen in ay jiraan in ay ku adkaadeen dagaalka iyaga waliba dhanka saxaafadana ay aad ay uga adkaadeen TPLF laakiinse waxa ay sheegeen in dhibaato uu ka haysto dhanka maamulkooda oo ay ku sheegeen xataa maamulku in daqiiqda iyo canjeerada uu ka xadayo dadka shacabka ee ku nool gobolka Axmaarada qaar kale oo kamid ah halkaasii ka hadlay waliba nin dadka aad uga qeyrisiyay ayaa waxa uu sheegay jarnaalkii Afganbiyay Axmaarada madaxweynaha Axmaarada dilegna in uu ku saxnaa uuna ogaa waxa soo socda amaba taagan maanta ugu dambeyntii waxa ay shacabka iyo maamulka isla qaateen in dagaalka saf ballaaran loo galo dhalinyaro badanna in la hubeeyo si la iskaga dhiciyo dagaalka ay ku soo qaaday TPLF. Dhanka kale waxaa isagana laga jaray korontada iyo weliba qaybo kamid ah internetka. Korontadana internetka waxaa laga jaray qaybo kamid ah gobolka Oromiya. Jabhada xoreynta dhulka Oromiya ayaa maalmahani waxa ay waday in ay la wareegayso dhul aad u ballaaran iyada oo waliba aan iska caabin aad u weyn aan kala kulmeynin ciidamada federaalka waxa ay qabsadeen tuulooyin aad u fara badan halkaasi oo dadka deegaanka ay ku soo dhaweynayeen goobo aad u fara badan ayaa waxa ay ka taageen waliba deegaanada aad u badan carankooda shacabka Oromiya ayaa waxa ay u riyaaqsanaayeen in Oromada ay calankoodii dib ay u arkeen isaga oo kababanaya qaar kamid ah tuurooyinka hadda ay gacanta ay ku dhigeen balse dawladda ayaa saaka waxa ay ka jartay khadka internetka si aan loo helin dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan jabhada Oromiya
danka kale warqad ay kaga jawaabayaan warqadii uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka taasi oo ahayd in cunaqabateyn la saari doono qaar ka mid ah maamulka axmaarada qayb ka mid ah madaxda Tigreega iyo weliba dowladda dhexe iyo dowladda Eritrea ayaa waxaa baaqaasi ka jawaabay markoo iyaga dhinacooda TPLF iyaga oo ka hadlay si bayaanna hadalkaasi uga hadlay bayaanka ay soo qoreen ayaa waxa uu dhignaa sida tan bayaanka ay soo saartay xukuumadda Tigreega ee ku saabsan amar fulineedka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee ku saabsan qalalaasaha ka taagan Ethiopia iyo xukuumadda Tigreega waxay rabtaa in ay muujiso qadarinteeda iyo in ay dadaalka joogtada ah ee ku ololeynaysa dalka Mareykanka in weliba uu ololeynayo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden qadarin weyn ayaan u heynaa dowladda Mareykanka iyo Kongareska Mareykanka si xal nabadeed looga gaaro xiisadda ka taagan gaar ahaan gobolka Tigreega iyo guud ahaanba dalka Ethiopia. Xukuumadda Tigreega ayaa waxa ay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa tilaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan dowladda Mareykanka si xal looga gaaro amaba si xal loogu helo jabinta sharciga ee ku dhaqaaqday dowladda dhexe ee Ethiopia. Waxaa kale oo ay sheegtay in dagaal xaq darro ah ay ku soo qaaday gobolka Tigreega ayna soo qaadeen dowladda Ethiopia Eritrea iyo weliba axmaarada isbahaysiga la ah waa sida qoraalka lagu qoray. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia iyo hubanta axmaarada aysan doonaynin in xabajoojin ay qaataan balse ay doonayaan in ay sii carqaladeeyaan dhulka madaxa bannaan ee Tigreega. Waxaa kale oo ay sheegeen in iyagu xaq dhankooda ay diyaar u yihiin xabajoojin kasta oo ay ku dhawaaqaan amaba miiska wadahadalka in la isku yimaado ayna doonayaan. Arrintaasi waa haddii qodobadii iyaga horay ay u soo saareen la tixgeliyo. Waxaa kale oo dowladda Mareykanka ay uga mahadceliyeen dadaalada ay ku bixinayso in xabadda la joojiyo. Xukuumadda Tigreega waxa ay qirisaa sababihii ku kallifay go'aankii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah oo amniga qaranka si looga jawaabo qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Ethiopia iyo kan bini'aadnimo ee ka jira gobolka Tigreega. Madaxweynaha Mareykanka waa uu ku saxan yahay in uu cunaqabateyn uu saaro qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka Ethiopia ayaa lagu yiri, balse waxa ay qireen dhankooda in aysan jirin wax xadgudub ah oo ay sameeyeen balse ay dib u soo ceshadeen dhulkoodii ka maqnaa, laakiinse weli ay khatar kala kulmayaan ciidamada axmaarada canfarta iyo weliba kuwa militariga. Waxa ay aad dusha uga saareen eeda ciidamada Eritrea oo dal madax bannaan soo farageliyey. Waxaa kale oo sheegeen in xukuumadda iyo weliba dowladda Tigreega waa sida hadalka ay u dhigayaan in markasta ay diyaar u tahay wada hadal kasta oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan gobolka Tigreega. Waxa ay u soo jeediyeen in maamulka amaba madaxda sare ee dalka Ethiopia in qalalaasa siyaasadeed ay ka abuureen gobolka isaga oo nabadgelyo ay ka jirto. Daawadayaal, waxaa intaasi nagu dhan warwixii dalyah dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmeen haddii ay beedmo, sidaas iyo nabadgelyo.